telefoonkaaga waxaa lagu u soo dirayaa mashid mashidkaasoo ah fadlan waxaan kaaga baahanahay in aad ii soo dirto walaalkay lacag $10 $10 $40 aan u baahanahay inaad noo soo dirto isku markii aad mashidka aqriso haddii telefoonkaaga lacag ku jiro horaa kaga diraysaa waa arin aad u la yaab badan dad badan oo markii arintaasi ku dhacday oo yaaban ayaan arkay waxay dhayn koogii waxa noo soo dhacay mashid mashidkii markaan aqrinay waxa ku qoran fadlan walaal waxaad ii soo dirtaa $10 $20 $30 $40 waxaan fiiriyay u dhahay telefoonka la iga soo dhahay lambar ii safe gareysan ma qof aan aqaanana maaha no intaas wixii ka dambeeyay maskaxdeedu way isbedeshay kulanti waxaan wanaagsan meel walba oo caalamka kaga nooshahay halka aan naga daawanayso waa Higgs number 1 anigu waa Ibrahim Carab fadlan hadii aad ku cusubtahay channel-ka subscribe noo dhawli adigoo qoslaya oo faraxsan gamleelka furo hadii aad horan nolol joogtay aadan abaalkaaga yana si share gareys aan weyn asxaab idinkoo kale qurux badan waxaan idin hayaa arin la yaab ah oo magaalada Muqdisho ku soo kordhay taasi oo runtii dadka Muqdisho aad ay u hadlayaan sida ogtihiin lacag jeeb lagu qaato waa la iskala tagay iyo lacag boorso lagu qaato badanaa dadka Muqdisho ku nool waxay lacagta ku qaataan telefoonkooda iyo isticmaalaya EFC Plus iyo eDahab waxa maanta magaalada Muqdisho ka dhacday arin aan hore loo arkin awl waa la isgaadi jiray nooc walba mobile ah hebel laga qaatay hebel laptop ah laga qaatay laakiin arintaasi maanta arin ka duwan ay la imaadeen tuuga xarfaanina ayaa ku nool magaalada Muqdisho hadii aad Muqdisho joogto iska ilaali arintani way adag tahay inaad iska ilaaliso waan hubaa laakiin dadaal soo bi waxa dhacay maanta telefoonkaaga waxaa lagu u soo dirayaa mashid mashidkaasoo ah fadlan waxaan kaaga baahanahay in aad ii soo dirto walaalkay lacag $10 $10 $40 aan u baahanahay inaad noo soo dirto isku markii aad mashidka aqriso haddii telefoonkaaga lacag ku jiro horaa kaga diraysaa waa arin aad u la yaab badan dad badan oo markii arintaasi ku dhacday oo yaaban ayaan arkay waxay dhayn koogii waxa noo soo dhacay mashid mashidkii markaan aqrinay waxa ku qoran fadlan walaal waxaad ii soo dirtaa $10 $20 $30 $40 waxaan fiiriyay u dhahay telefoonka la iga soo dhahay lambar ii safe gareysan ma qof aan aqaanana maaha intaas wixii ka dambeeyay maskaxdeedu way isbedeshay telefoonkaygii le waxaan geliyay lambarkii durub lacagtii aan diray lacagtii markaan diray muddo kadib ah waxa la yahay qofka aan u dirtay yaa way lambarkii hadii la waco waa dansan yahay haddana arinta yaabka badan waxay tahay mashidka markii telefoonka lagaaga soo diro oo lagu dhawaa walaal waxaan kaaga baahanahay lacagtan iyo lacagtan adiga isku markii markaa aqrisay saasa hawada ugu baxday biswaay waxaad diraysaa lacagti markaa dirtid inta aa wicin ka hor telefoonkii lacagta lagala baxay waana la damiyay hawada ku baxay telefoonka wiciisa lama heli karo dhaaya dhowr qof ayaa maanta arintaas dhacday dadka aad ayay u yaaban yihiin waxay runtii hadlayaan tuugada oo runta adoo gurigaaga joogo adoo goobtaada shaqada joogo adoo iskoolkaaga joogo arintani ayaa runtii ka dhacday magaalada Muqdisho dad badan in dhahay taagoyaan sababtu waxay tahay mashidka kuu soo galo maanta ma la aqrinoy hadii asxaabtaada mashid ay kuu soo diraan maanta ma la aqrinoy ma la furoy sababtu waxay tahay hadaa furtid oo qoladii wax dhacayeen ay kugu noqdaan badara uusa wixii telefoonkaaga ku jiro haddana fiir arinta la yaabka badan waxay tahay waxaa lagaaga bilaabaa sheeko $10 micnaha haddii telefoonkaaga $10 ay ku jirto waa tuuray haddii $20 ku jirto $20 ka tuuray haddii $40 ku jirto $40 ka tuuray lacagta ugu badan laakiin waxa waa $10 waa tuuray telefoonkaaga hadii lacag $10 ka badan ay ku jirto waa gamey haddii $15 ku jirto $10 ka gamey haddii $20 ku jirto $20 ka gamey haddii $40 ku jirto waa gamey $10 laakiin lacagta ugu badan waa oo aad gameysid markii oo 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo dhaxdooda ay ka soo wareegato aa soo baraarugi hay alaana qofka lacagta u diray uu ahaa ala suqbal aa wacay laftan waa dansantay dadkii aad iyo aad ay runtii ugu naxeen waana farsama aan caadi ahayn oo tuugada magaalada Muqdisho ay la soo baxeen iska ilaali kulli way adag tahay inaad ilaaliso
daawada adiga ay daawanayo ma kugu dhacday sheekadan in telefoonkaaga mishiid lagu soo qoray ee maxuu ahaa lacagti ma gantay hadii adiga kugu dhicinne asxaabtaada iyo qaraabadaada ay ku dhacday isweydiya suureysta maanta qaabkaas la isku jafay dad badan ee fi balaaska ku gameen caawa adaad qofaad qaanin mishiid u dirtid ma aqrinaya ku dhaabeenki xalay tagay waay sababtu waxay tahay waa la gamooyaa baasha la gamooyaa marka saxaabey waxa leeyahay hal iska ilaaliyo tuugada cusub iyo farsamada cusub ay keeneen hal iska ilaaliyo meel uu ba joogtaan qeyr iyo caafimaad newscast ay idin wadaan waa rajaynayaa inaad isdifaacdaan iska ilaalisaan tuug farsamaysan waaye adigana waxa laga leeyahay difaac farsamaysan waa inaad keentaa is ilaalisa qeyr badan iyo caafimaad aan rajaynayaa meel uu ba joogtaan hal iska ilaaliyo tuugada farsamaysan hal iska ilaaliyo tuugada farsamaysan bye bye. Thank you.